haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed sida dastuurka Jubbaland qabo qodobkiisa 7aad oo aad dastuur aad loo bedelay laakiin qodobada yar ee nabad galay uu ku jiro qodobkaas madaxweynaha waxa uu furan oo kaliya u banaan inuu 2 jeer xilka qabto labadii jeer iyo in ka badan waa dhamaatay sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna processka Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro waxa ka dhashaana waa sharci darro hal xaaraanihina nirir xalaal ma dhasho mana la aqbali karo waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan difaacaan dalka lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga oo ay joogaan furmahooda ilaaliyaan nabadgelyada shacabka walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda waana dambi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayay waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda nabadooda iyo xasiloonaantooda in ay taageeraan dadaalka ay dawladda federaalka wado ee ay ugu jirto sidii ay awoodooda ugu soo celin lahayd isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah